gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada dawladda Puntland ahna ku simaha gudoomiyaha ayaa ka warbixiyay kulamo garow oo uga socday guddiga ay baarlamaanka Puntland u xilsaaray dajinta qorshaha golaha 5 sano ee soo socota faahfaahinta warkan waxa ayno haya wariyaha Jacfar Macalin Maxamed guddigaana mudanayaasha baarlamaanka Puntland ay u xilsaareen dajinta qorshaha hormarineed ee lagu hagilahaa mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee 5 sano ee soo socota ayaa muddo 3 bari ah kulamo kulaha xarunta dhexe ee mudanayaasha baarlamaanka ee magaalada Garow waxayna ka doodayeen oo isla eegayeen qorshaha ugu wanaagsan ee 5 sano ee soo socota ay kula shaqeyn lahaayeen shacabka Puntland iyo dawladda waxaana arintan kala shaqeynaya mudanayaasha baarlamaanka Puntland khubuuro ka socotay hay'adda UNDP mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa wada qorshayaal horumarineed oo ay ku doonayaan inay wax badan kaga qabtaan hanaanka baarlamaanka Puntland iyagoo hadda sameeyay habkii ay mari lahaayeen waxa ayna muddo 3 bari ay halkan ku sugnayeen isla falanqeeyeen sidii loo kala horumarin lahaa shaqooyinka hadda horyaala golaha wakiilada Ismaaciil Maxamed Warsame gudoomiye ku xigeenka labaad ahna ku simaha gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa shirka kadib Puntland TV uga warbixiyay waxyaabaha ay shirka uga wada hadleen waxaan rabaa inaan warbixin koobnida ka siiyo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay waxa golaha baarlamaanku sameeyay qorshihii 5 sano soo socota oo ku hoggaamin lahaa baarlamaanka guud ahaan oo shacabka Puntland iyo dawladda kula shaqeyn lahaa baarlamaankani waxa uu badan yahay xildhibaano anigu ayaan ka mid ahay konton gaaraya inay soo galeen maaragtay golaha marka waxaa loo baahday ama caadiyanba dhacda golo kasta golayaashu way isbedelaan in ilaa 5 sano teramkiisu yahay shaqooyinku qaban lahaa inuu maaragtay ay wacad yihiin waxaan samaysanay tubihii iyo habkii aanu mari lahayn 3 maalmood waxaan ku jiray xildhibaano iyo howlwadeenada muhiimka ah ee golaha diyaanigo gudoonkii matalaya xildhibaanna ah inaanu sameyno maartay strategic planning-ki meel fiican yaanu maartay yaanu gaarsiinay waan soo gabagabeynay insha Allahu ta'ala ana wuxuu noqon doonaa kan hagi doona hawlaha iyaga aan qabanayno ama dawladda xukuumadda ama fulinta ha noqoto ama public ha noqoto ama maartay gudaha iyaga ha noqotee qorshahan ku shaqeyn lahayn baan sameysanaynay waana noo dhan yahay ilaahay idankii sayna u kala horumarin lahayn maxaa hadda muhiim inoo ah maaragtay xageynu maaragtay horumar ka sameynaa howlahaas aanu ku hawlanayn si guul leh oo noogu dhamaaday waxaan u mahadcelinaynaa aad noogu la shaqeynayay nin tiim khubaro ah oo ka socda hay'adda UNDP oo ah gacan nala shaqeysa oo aanu mahadnaqayno wax badan la qabatay nolola diyaar haddeer weli inay nala sii shaqeyso aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa howlaha iyagu maaragtay waxay ku soconayaan aragti ah in maaragtay baarlamaankani uu noqdo baarlamaan wax ku ool ah baarlamaan u furan xogtiisa u furan tahay dadka baarlamaan ogol in maaragtay la xisaabtamo baarlamaan ah codka maaragtay shacabka baarlamaan maaragtay gaaraya ilaahay idinkiisa hadduu ogolaado deegaamadii iyo dadkii soo doortay soo xushay waxaan nahay baarlamaan rabaa inaan ka tagno maaragtay legacy ama maaragtay dhaxal inaan ka tagno oo ah sida hadda ay wax yihiin ma sii socon karaan baarlamaanka waxaan odhan karaa Puntland waa qaangaar anagu nagu waa qaangaaray qof qaangaaran waxaa laga filayaa hawshii ay wadeen dadkii ka waaweynaa inuu la wareego oo ah ama Soomaaliya ha noqoto ama Puntland ha noqote meesha hadda ay joogto meel ka wanaagsan baarlamaanka ku hagilahaa ilaa idankiina waxa weeye waxay walba xaq Ilaahay ku xidhan yihiin annaguna aadamaan nahay insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa marka 5 sano ay dhamaato sawir ka duwankii hore kani waa qurux badan yahay laakiin kasii qurux badan inaan maartay kob cagaar ah aan ku furi doono baarlamaanka xigaana uga qoris u dhiib ku noqon doono Jacfar Macalin Maxamed warbaahinta dawladda Puntland Guru.